ماهر عبد الشكور محمود حسن عيد إنه أهم مشرح مركل وتاجن قلها دجان كيد دجمدة بربرع يوم مشرح كل ما أن هذا عثمان حربي قلها وكيل هذا الشمال الآن أيام ما تسيو دشير يا مجال هذا بربرع حرق وققشري إن كبدن لحية دبات حفيز اللوج أولين دون دورشدة لفيلا يين دعدو كوبي صدق كمبي السنة كني أي نكشي رو waxana goobaha ay xariga ka jirayeen labadani musharax ku soo dhaweeyay taageerayaal aad u tiro badan oo ka mid ah taageerayaashooda magaalada Berbera iyagoona ku dhawaaqay erayo xamaasadeysan oo ay ku soo dhaweeyeen labadasi musharax waxana halkaas waxana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah xafiisyada xariga laga jirayay bulshada taageersan labadani musharax oo iyagu gacmo furan ku soo dhaweeyay isla markaana u ballan qaaday inay maalinta doorashada cod ka siin doonaan abdoo hoodaalanigo hoggaankii saaxilow taruu heegayseeyo dalkii saaraysayo koortaan doqotoo markii doogii la helay dadkii waxa ka yiri fursadkaaga wacna hormud qaranka u tahay hanaanka dadteen la guud ay sharafsiis helay abdoo hoodaalanigo hoggaankii saaxilow halkii waad hanatayo halkii shahaysayo horumarka dalowdiyo dugsiga lagu soo dhaweeyo hadba ka dalka u tahay fursad way ka heshay wana gaalka ka hay adaa helayo markale fursad ku heelan tahay codkooda ku hayaan abaaladiga u helay adaa guushii hantay waxa qabta ahir galay hanaanka dirbeerisiyo bilicdu waa lama huraan fursad way heysayo hoggaan lagu faan karo adaa kaliga haya horta maayirka weynu ka dhirkisanahay waxa qabadkiisa iyo arrimihiisa oo dhan midaynu maanta baranayno maaha in badan buu cadceed inoo taagnaa inaynu cadceed isu taagno maalinta codka sow diyaaruma nihin guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna musharax mar kale mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin iyo aadan cismaan xarbi oo u taagan ka mid noqoshaha golaha wakiilada somalilan oo iyaguna la hadlay taageerayaasha ay ku booqanayeen xafiisyada ay xadkaha ka jirayeen ayaa sheegay inay maanta tahay xadhigka jarkii uun hase yeeshee uu dambeeyey ololihii baaxadda lahaa ee ay ku soo bandhigayeen taageerayaashooda iyo weliba cududooda ay ku hanan doonaan kuraasta ay u ordayaan bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi khayrina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam saacad kulul baa taagantihiin cadceedna way nagu kulaanaysa aad baan idigu hambalyeen inaad soo dhaweyntaan u samayseen waana idin isku soo noqon doonaa insha allah bismillaahi kariim inagoo barteenna ka tuman doona maalmaha olola hadii ilaahay idhaaho asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat wabiina saciil calaa murdina wadiilaahi baa mahadna subxaana watacaala waxaan idka mahad celinaynaa niyasabida iyo qalbi furnaanta iyo farxadda iyo reereynta aan ugu soo dhaweyseen ayaa bacad kan u tahay timaad ka mahad celinaynaa waxaan kaloo idin sheegaynaa maanta xarkuumeen ka jarayna xafiiskan dheeraad buu ku yahay maanta qorshaha iyo waa kii 67aad 67aad baan noo qorshaysnaa xafiiska 67aad buu ku noqday waynu wadaynaa maalinka saad ilaahay ka dhigo maanta olole maaha maanta olaha leenahay baanu shaqadeena qabsanaynaa waxaan doonayaa in la wadaago farxaddiinna iyo reereynta iyo niyasanida iyo xilkaa noo dhibtay ilaahay nagu asturo ilaahay xilkaa noo dhibtay ilaahay nagu asturo ilaahay farxaddiina farxadda naga kii keeno ilaahay kuwaa ku farxadaha naga dhigo ilaahay kuwa magaalada horumaryaha naga dhigo ilaahay kuwa dadkooda dalkooda wax qabta ilaahay naga dhigo ilaahay kuwa labada jeer guuleystay ilaahay naga dhigo ilaahay labada daaruba ku guuleystay ilaahay naga dhigo faataxa maxamed cabdillaahi soo fariistay star tv magaalada Berbera xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowleyn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba
بلنتين وا دهبشيل دهبشيل جروب.